gudoomiye ku xigeenka guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu hambalyeeyay 18 guurada ka soo wareegtay markii ay xurriyadooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo 26 Juun waxay ahayd waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago Soomaaliland. Marka dhibaatooyin kulli xalay loo dabaaldegay oo kulli meel kasta waatii xalay looga dabaaldegay, xaflad heer sare oo si fiican u qiimeysana waatii xalay loogu qabtay madaxtooyada. Marka aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka dadka waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan aad baan idiin salaamayaa, hambalyo hambalyo. Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaankii Cilif Weyne ee gobolka Sanaagisan oo isaguna xildhibaanku ku baaqay in waanwaan nabadeed lagu dhameeyo arrinkaasi. Laakiin colaad baan anigu waxaan ka hadlayaa inaanay xal ahayn, mar walbana haddii colaadi timaado roobkii iyo barwaaqadii lama helayo, dhibaatuun baa sii dhacaysa. Dadkuna hadda beryahan TV-yada oo waxa lagaga baaqayay dagaal, dagaal la xal maaha. Dagaal wiil laguma helo, wiilun baa lagu waayaa. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa inaan dagaal halkaas aanu xal ahayn oo wada hadal lagu dhameeyo. Runtii maanta Soomaaliland marxalado badan baa soo martay, 72 sannadood bay maanta jirsatay. Ugu dambeyntii, xildhibaanku waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Dagaal xal maaha, dagaal mar walba waxa uu lagu xallili karaa wada hadal. Wax wada hadal lagu dhammaysan karana dagaal laguma dhammaysan karo. Innagu wax weeye innagoo wada hadli kara oo Soomaaliland iyo Puntland wada hadli kara oo wada hadal ku dhammaysan kara, in dagaal la ilcaamiyo oo mashaakil iyo bilaa iyo xaalad la abuuro dad inaga dhintaan anigu xal uma arko. Marka waxaan xalka u arkaa in la wada hadlo oo miis korkii qalin caaradii lagu wada hadlay qalinkana la qaato, warigana la dhigo, kabacdina la wada hadlo. Xariir Maxamed Kosar iyo Cabdifitaax Axmed, Telefishinka Caalamiga Star, gudaha magaalada Hargeysa.